ayaa soo idlaatay ayaa waxaan wareysi la yeelanay gudoomiyaha degmada cabdicasiis ubax albaab ubax iyo weliba gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada minneapolis mudane jamaal cismaan soo dhawaada waa dhawaa walaalka asalaamu calaykum bal waxaad nooga warantay maanta halkan ciyaar baa ka dhacday labaatan iyo afar kooxood ayaa lagu qabtay halkan kooxaha waxa ay ahaayeen kooxa isaga kala yimid dalka maraykanka iyo gobolka minnesota intaba labadiibana laba mas-uul baa tihiin bal maxay idan tusaysa arrintan wallaahi aniga maanta inaan ka soo qayb galo ciyaartaas farxad weyn ay ii tahay waxaan ku faraxsanahay ciyaar qurux badan ay soo dhigeen canada iyo ohio oo inaan maxay ahayd toole maanta ay soo dhigeen wacdaro 10 sano ka hor ayaa iigu dambaysay ciyaaraha noocan somali week maanta waxaan ku faraxsanahay ciyaarta quruxda badan ee halkan ka dhacday in ay maanta aniga ii tahay special maadaama aan joogay maanta waa gartay halkan waxaa ka socotaa degmada cabdicasiis magaaladeeni muqdisho rasuulka ugu sarreeya tahay degmadaas ciyaaro badan baa lagu qabtay koobab badan baad qaadeen maxay idinka ka dhigan tahay markaad aragtaan labada ciyaarood waxaan filayaa horta dee waa garan kartaa dadku ciyaaraya meel dhagaxa iyo dadku ciyaaraya garoon saan u eg inaysan isku energy ahayn annaga ciyaarahaennu inay aad u qurux badan yihiin ayna ka strongiseen ciyaarahan ayaan dareemi karaa waxaad ka garan kartaa ciyaartii koobkii gobolka banaadir tii maxayta gobollada oo uu koobka qaaday gobolka banaadir tii degmooyinka oo cabdicasiis ay kaalinta labaad soo gashay koobkuna ay qaaday shibis marka waxaan u arkaa ciyaartii maanta ciyaar ka fudud ciyaaraha annagoo aan ciyaarno waa gartay waxaad aragtay dhallinyaro soomaaliyeed oo ku ciyaaraya gobollada maraykanka iyo weliba tiimam kale oo ayaga laftigooda ay maalgeliyeen shirkado gaar loo leeyahay waxaad ka timid dalkii laftigaaga waxaad ahayd qubajoog maxay tahay fartiinta aad dhallinyarada soomaaliyeed u diraysid aadaan ugu faraxsanahay su-aashaas waana sugaya inaad iweydiisid dhallinyarada soomaaliyeed ee jooga north america waxaan ka codsanayaa walaalahooda ku ciyaaraya xaaladaha adag ee aan haysan agabyada maanta ay ku ciyaarayaan ee aan awood u lahayn even inay helaan siborta saa u eg oo maanta jeeg lagu qaybinay lacaga lagu qaybinaya halkan oo ciyaartoy walba asagoo faraxsan uu ka tegay kaalintu ka ciyaarayna lagu maamuusay in ay la qaybsadaan ayna maalgeliyaan walaalahooda jooga waddankii soomaaliya gees kasta ee soomaaliya ka mid ah waa isku mid dhallinyarada soomaaliyeed alxamdulilah maanta waddankii kor buu u soo kacay waad u jeedeen ciyaaraha gobollada annaga hadda waxaan ku soo kordhiyay degmada cabdicasiis boxing oon laga ciyaarinin 36 sano oo dowladdii maxamed siyaad barre ka hor madaxweynihii hore maxamed siyaad barre ka hor 5 sano ka hor ay ugu dambaysay waxaan ku soo kordhinay handball oo ay koob ku qaaday 17 degmada cabdicasiis ayaa couple months ago waxaa u baahanaa everything oo waddanka ka jira inay walaalkood soomaaliya jooga ay la jeclaadaan kuna siboodgareeyaan agabyada ay haystaanna oo ay ka gudbeen iyo mid cusubba ay u dooneed gareeyaan walaalahooda aad baad umbaadsan tahay gudoomiyaha degmada cabdicasiis marwa ubax albaab waxaan imi karaan ku soo biiray gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada minneapolis oo ah degmada ay soomaalidu u baahan tahay islamarkaasna ah mas-uulka maanta halkan ka soo qayb galay soo dhawo aad baa umaadsanta walaal cabdixakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kowda luuliyo iyo somali week celebration loo suubiyey oo soomaalida dhan gobollada dhan ay ka yimaadeen north america koob qurux badan iyo ciyaar qurux badanna la dhigo siiba hadda finalka teamimka isku soo baxay canada iyo ohio nooga yimaada aan gobolkaan baan ahayn waxaa ka muuqata dadka farxad baa ka muuqata waxaa ka muuqata celebration baa ka muuqata marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay maxay idinkaga dhigan tahay maadaama aad tihiin mas-uuliyiinta iyo gobolka wax weyn bay nooga dhigan tahay dhallinyaradeenu xarabnaan aan ku mashquulino waxyaalo ayaga roon oo u wanaagsan intay meel xun ku jiri lahaayeen laakiin a isku yimaadaan soomaalinimadii calankii abwaaniintii dadkii lajanka ah ee kubadda ciyaari jiray ay noo wada yimaadaan aad bay u wanaagsan tahay walaasheena waxay ka hadashay gobollada soomaaliya koobka la dhigayo annaga hadda gobolle halkaan noo tahay annagoo halkaan joogna soomaalidii wiilashii waxay noo imaanayaan dhallinyara meel walbay ka imaanayaan north america insha allah waxaan jecelnahay maalin hadda halkaan iska aruurno inaanan soomaaliyana tagno oo annagoo gobolka minnesota matalayna aad aad umaadsantahay dabcan koobka kowda luuliyo waa maalin ku weyn ummadda soomaaliyeed ahamiyad weynna u leh bulshada soomaaliyeed meel kasta ee jirto islamarkaasna lagu qabtay garoonkan weyn ayuu ahaa waan ku wareysanayay mas-uuliyiinta degmada cabdicasiis iyo degmada lixaad ee magaalada minneapolis aad aad umaadsantahay